iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in degmada Daynilo uu ku yaalla xabsi dowladdu aysan ka warqabin islamarkaana lagu xiro dadka kaasi oo lagu magacaabo Cusboole ayaa maanta waxaa booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir General Saadiq Umar Xasan taliyaha qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir Yuusuf Xundubey iyo gudoomiyaha degmada Daynilo Maxamed Abuukar Jacfar dowladda oo wacaalka wararka sheegaya in halkaasi xabsi ay tahay kala socotay baraha bulshada ayaa waxa maanta halkaasi booqday isla markaana ku dhawaaqay in saldhigaasi uu noqon doono talis booliis oo markaasi ay yeelan doonto degmada Daynilo ka sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud waxaana uu farriin u diray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir isagoona hoosta ka xariiqay in maamulka degmada Daynilo baaris lagu sameyn doono taasi oo ku saabsan eedeymo dhawaan loo soo jeediyay marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyay waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo natiijadana baaritaankaasi ka soo baxaysaa waxaan rabaa inaan halkan ugu jeediyo ummadda Soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada Daynilo maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin laakiin maanta laga bilaabo booliiska Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqayn fiican marka mas-uuliyadaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed baa qaatay ayaga maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu Ilaahay yiraahdo dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey marka maanta laga bilaabana wuxuu noqonayaa saldhigyada ka mid ah oo degmadu ay leedahay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna lagu ogyahay qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maamulka degmadana waxba lagama weydiin doona hadduu Ilaahay yiraahdo maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan sharcigana u hoggaansamaan iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xurriyadda uga qaadaan hadhowna alla soo ogeysiinin hay-adihii ku shaqul lahaa xariga iyo xurriyadda ka qaadka dadka Cabdicasiis Ibraahin Axmed Okey TV Universal magaalada Muqdisho